sanadadii u dambeeyay waxaa buuraha waqooyiga gobolka Sanaaga laga qodayay macdanta loo yaqaan dahabka iyadoona sanadii 2017kii dhamaadkeedii si rasmi ah u soo shaacbaxday macdanta halkaasii laga helay hal mar oo kaliya ayaa dadweynaha gobolka Sanaaga dhamaantood ay u wada dhigtaageen macdantaasi halkaasii lagu sheegay waxana ay sababtay in dadweyne kala duwan oo ka kala yimi meelo kala duwan iyo guud ahaan ba gobolka Sanaaga ay ku kulmaan buuraleyda waqooyiga magaalada Ciirgabo dadweynahaasi u socday macdanta dahabka ee halkaasii tagay ayaa sitay saacadaha main labka loo yaqaan ee gacanta lagu qaado kuwaas oo ay buuraha dushooda ku fananayeen isla markaasina ku baarayeen macdanta dahabka hadaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa sanad kadib maxaa laga faayday macdanta dahabka ee laga helay waqooyiga buuraha gobolka Sanaag ka horintay imika la gurayay sanad ma gaadhay sanad baa la gaaray sanad iyo laba bilood dadka dad wax ka qabsaday ma jiraan wax badan baa laga qabsaday badan baa laga qabtay waxa laga qabsaday buugaag laga dhistay wax ka sameeyay halkan dhicir baa la yaalaa ay muddo intee laga dadku jiray muddo waxa ku jiray muddo sanadaba dadku ku jiray ay dadkii laadeen waxa ku maqan yahay buuraleydu saaray sax dadka gaas ka gurayaan iyo buuraha farxadaas oo dhan baa lagu jiray dhimni walba ilaahay wuxuu qoroon ku qaaday shaambal yar dhimid gacanta ku hayso bay halkaar waxa kaga yimid galibay jiraa ugu yaalla baa dadweyne kala duwan oo halkaasii ay hooy u noqotay tan iyo markii uu soo shaacbahay macdanta dahabka ee halkaasii laga helay ayaa wali ku maqan isla markaasina shaqo maalmeed ka dhigtay baaritaanka iyo qodista macdanta dahabka ee buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag dadkaasi kala duwan ayaa iyagu ku faraxsan shaqadoodan ay halkaasii ka wadaan waa ku waa dahabku waa caadi waa buru waa leeyahay dahabka buux haye dahabka waa leeyahay ama ku jira ma bakhtiya aad iyo aad u badan qaar kale oo kamida dadka buuraha waqooyiga gobolka Sanaaga ayaa iyagu ka soo laabtay iyagoo qaarkood ay heleen dahab fiican oo u dhiganta 30,000 ilaa 40,000 oo dollar dadweyne kale oo ku nool gobolka Sanaaga ayaa halkaasii yana looga shaqeeyaa oo wali ay ugu maqan yihiin qalabka lagu baaro dahabku hayeeshee ma sahlana xaaladda nololeed ee buuraha waqooyiga magaalada Ciirgabo in aad ku noolaato maadaama ay kala duwan tahay isla markaasina ay leedahay hay xayawaan kala duwan oo halis ku ah in ay naftada waxyeelaan haddaba arintani waxa ay soo dhiri gelisay qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee iyagu doonaya in ay macdantaasi ka qodaan halkaasi waxna halkaasi dhawaan yimi shirkada tacab wadaag oo ah shirkad halkaasi macdanta doonaysa in ay ka qodo shirkadan ayaa markii ay timi deegaanadaasi waxa ay kulamo la qaadatay qaar ka mid ah waxgaradka iyo madax dhaqameedka deegaankaasi iyagoona isku raacay in macdanta halkaasi laga qodo ay qorshe u sameeyaan waxa soo hawl ah waxaanu soo galay inaannu halka macdaad iyo qalab waaweyn keenno in ay dadka aanu dhiri gelino oo Soomaalidu way ku garaad lahayd ma fikiraane markay dadka arkaan bay ku daydaane inay nagu daydaan oo shaqo kale keenan baan doonaynaa anigu maadaama aan in badan waxa ka shaqeynayay oo xuquuqaha lahay halka aan joogno ee imika meed dhinaca bariga iyo galbeedka iyo waqooyiga badda mooye inta kale oo dhan waa warhaynaa intaba waxa ku jirta wax wacan oo laga shaqeyn karo balse arintan macdan qodista shirkaddu haddii ay hirgasho ayaa waxa ay dadku rajaynayaan in gobolka Sanaag uu noqdo gobol qaniya oo markaasi dhaqaalihiisuna uu kor u kaco dadweynaha kala duwan ee ku nool buuraleyda waqooyi ee magaalada Ciirgabo ayaa gebi ahaanba ay ku yartahay nolosha arrimaha bulshada ee deegaanadaasi hayeeshee rajada ay haatan qabaan haddii ay u rimowdo waxa ay u horseedi kartaa in baahiyo badan ay ka daboosho عبد الرحمن أحمد إلسر ستار تي في مقالة عرقابو